إن نبت قليل لغو عضيه إن نبت قليل لغو أولوليه إن دقن ونكسن لغو أولوليه هذه أدبان غمهات نقيا ووحي الله دورتي ورقينكي سومالي لاندسي قورتدو ديار بانو نحي هاو شايدي ويان وحاد نوت المانتين هذه أدنو ودو سنتهين وفتي بلدان او كسوده غولها غورتي سومالي لان او سفر كومريا غوبلدا دلكه سومالي لان او هوغامينيو سلطان اسماعيل سلطان عبد الرحمن سلطان كغوت اي غوبلكا جبيلاي ايا سو غاداي غوبلكا جبيلاي وجيدكا سودالكا سفر كان اي كومريا غوبلدا دلكه سومالان ايا وعي غلينتا اي دردر غلينتا حوجينتا نبدا دقنكا اي سدو كلا دينتا يا مانتا كولان كولاي شي حفيزكا برسابكا غوبلكا جبيلاي عقاشا سلادينتا وخغردكا علمدا يا قيبها علمدا يا مدحدا دقنكا كلا دوان waxaan kulankaasi lagu lafaguray sidii loo xoojin lahaa nabada maadaama lagu jiro xilli doorashooyina iyo sidoo kale ilaalinta dhaqanka iyo diinteena islaamka waxaan safarkan ay ku mari doonaan gobolada dalka Soomaaliland warna halkaas ka hadlay suldaanka guud ee gobolka Gabeley Sultan Ismaaciil Sultan Cabdiraxmaan kana mid ah golaha guurtii ee Soomaaliland soo kaleeyna halkaas ka hadlay uqaasha salaadinta madax dhaqmeedka kala duwan ee kulankan ka soo qayb galay halkan waxa shir ballaaran isugu yimid golaha xubno golaha guurtida kamida wafdi golaha guurtida ka socda iyo wax garadka iyo waayeelka iyo culimada gobolka Gabeley waxaanu ka wada hadalnay saddex arimood baan ka wada hadalnay nabadgelyada ilaalinteeda diinta suuban ee macaan ilaalinteeda iyo dhaqankeena wanaagsan ilaalinteeda iyadoo ay qasabtay inaanu soo baxno oo aanu gobolada dalka ku soo baxno xaaladda doorashada ee taagan oo ah xaalad adag oo saddexdaaba waxyeelo u geysata marka walaalayaal dadkana daawanaya waxaan ugu baaqaynaa in la ilaaliyo nabadgelyada in la ilaaliyo diinteena macaan in la ilaaliyo dhaqankeena suuban sida waxa aanu ku garanay markii ay soo baxday xaaladda doorashada iyo ololuhu inay yihiin saddexdaaba caqabad ku yihiin oo ay waxyeelo u yihiin mas'uuliyiinta ururada iyo xisbiyadana waxaan leenahay nagala shaqeeya waxaan u direynaa baaq bulshooyinka gobolka Gabeley in maalin walba xisbiga soo u calaamadsan iyo ururka u calaamadsan loo daayo si aanay isku hor imaad iyo isku dhacaan uga imanin ururada iyo xisbiyada in nidaamka la ilaaliyo in nabadgelyo lagu codeeyo in nabadgelyo lagu ololeeyo in dhaqan wanaagsan lagu ololeeyo oo la iska daayo hablahan iyo inamadan la adeegsanayo ee faraha laga saarayo lacagaha ee la leeyahay meesha doontaan mara waxa doontaan qabta la leeyahay markasta oo wax la qabanayo waxaan ku talinaynaa oo bulshada gaarsiinaynaa in lagu mitiriyo mitirka islaamka lagu mitiriyo maxay shariicadu ka qabtaa maxay diinta islaamku ka qabtaa inaynu nahay dad islaamaynu nahay boqolkiiba boqol islaamaynu nahay nabadgelyadeenu jiri mayso dhaqankeenuna jiri maayo haddaynaan diinta islaamka ku ilaashanin oo aynaan diinta ku sugnaanin arrinta muhiimka waxa weeye dadkan la rinjiyeynayo dadkan la maxayeynayo la dhaqan gadiyayo waanu ka digaynaa waxa kale oo aan ka digaynaa oo aanu la qabnaa guddida wanaag farista iyo culimada la qabnaa bulshada dalxiiska ku soo baxaysa ee banka wajaale imanaysa ee cawda goglanaysa ee hableeniya inamadeenni ah iyagoo aan dad isku xalaala aan ahayn dad ehelo wada dhashayna aan ahayn dee halkaa bannaanka cidlada ku tumanaya waxaanu faraynaa annagoo golaha guurtida ka wakiila ciidanka bilayska ee gobolka Gabeley inay hawsha gacan bira ku qabtaan oo aan loo ogolaanin inay dhalinyaradaasi meelaha bannaanka isla fadhiistaan isla joogaan waqti isla qaataan aan munaasab ahayn aad iyo aad baad u mahadsantiin aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddiga golaha guurtiga ee u soo ambabaxay sidii ay dadka khayrka ugu tilmaami lahaayeen aad iyo aad dadaalka fiican u muujiyey dhammaantood mahadnaq baan halkan uga jeedinayaa waxaan ku soo dhoweynayaa gobolka anigoo ka wakiila culimada gobolka waxaan ku soo dhoweynayaa sida wanaagsan ee ay noogu yimaadeen iyo arrinka wanaagsan ay nagala hadleen waxaanu leenahay diyaar baanu nahay hawshayadii weeyaan waxaad noo tilmaanteen aad iyo aadna waad u mahadsantihiin aad iyo aad ugu mahadnaqayaa golaha guurtida ee maalintay u darantahayba ama fasahaada ka cararto ama dagaalaha la sheego ama doorasho xun ha timaado aad iyo aad u hawlgalaya
آدي آد بان قم هذا نقيا ووحي الله ضرطي وركن كي سومالي لان وركن كي سومالي لان دي سي قورتي دو وركن كي تيون والبا ملقوري جو عايستو أرن كل سي وانو ما هذا نقينا قورتي لجوغي وقوبتي لجوغي اللو ما هذا نقويان نكا بنا آدن كان نكا وحترا اي أرن قبطا نكانو ما هذا نقين إلهينا وما ما هذا نقو وأنا ما هاد نقلنا وحن ما هاد نقل لبات سينا يا علماء الدينك يا عقاش شرف تله إيه كل كي يقول تتمد لما صح حاضري أيان هذه يا دقوم هاد نقيا إيه وحن ما هاد نقل كدب وحن لنا هاي هذا عقاش يا علماء الدينك يا قورتي لنا هاي كلها قورتي حبنا كي مدي وحن دتك ودوينها قبل كجبيلي وقيسينا هنا واردين تينا صوبا يدقا كينا ينا ذا ينا بتجلي ذينا انت بدور شد وحي كطاي لدي بي كطاي واردتك قاقاونا يلا رنجيين ايو دتك قاقاونا يلا رنجيين ايو دين تينا مشيقين وطاع لمدينة لجوكتا لكن كينا ما إنه أرك جيرين ما نحن نارك وروح لنا هاي هذا إنه عقاش هي علماء الدين كنا هاي وروح قعنت إنه كبح هاي سالنا بتقول يدي لكن كينا قعنت إنه كبح هيا دين تيبو على فسها دين هيا وراهم قنتلو ولاها قورتدو وعي قلن بولي هي هاي عدة لقاقتك يا واي نغا ويلا هاتشي تلفزيون كغرنكا كبلي.